helo wadooyin nabdoon oo ku habboon isku socodka gaadiidka magaalada ayaa maayirka iyo goliisa deegaanku waxay bilaabeen dhismayaal wadooyin hor leh, waxaana ay maanta mar kale ay bilaabeen dhismaha goobaha dirinaysyada ama goobaha biyomareennada si loo ilaaliyo wadooyinka casriga ah ay hirgeliyeen. Waxaana maanta soo kormeeray madax uu horkacayo xogeyaha dowladda hoose, xildhibaane ka tirsan golaha, iyo injineerada dowladda hoose ee degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay injineer Maxamed Cali Sheekh Faarax, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maanta oo ay July tahay 7/20 waxaan bilaabaynaa dhiskii dirinaysha wadada wadnaha magaalada, kaasoo maxaananay qaabka aan u dhisi doono u noqon doono qaab ka duwan qaababkii hore. Waxaan dhigi doonaa maxaananay labada dhinac, maxaananay masonry wall, maxaananay gidaar dhagax ka samaysan, hal mitriya badh buu joogiisu noqonayaa oo hoos loo galaya maxaananay wada dhinaceeda, balaceeduna wuxuu noqonayaa 1.20 meter. Maxay taasoo saamaxaysa hadhow in biyihii baaxaddii ay lahaayeen ay koobsoo dirinaysku. Markaa iminka waxaan joognaa halkii maanan kas hoos ku beegnayd, kor baan u socon doonaa ilaa maxaananay 150 meter baan maanta inaan dhammaystirna aan ugu talagalnay excavationkeeda. Dirinayskaas markaa wuxuu kaga duwanaanayaa kii hore, wuxuu noqonayaa mid biyuhu hoos maraan. Hadhowna dusha waxaa laga saari doonaa meel walba meherada ama meel walba waddo isku haysaba, islaa baa dusha laga saari doonaa. Muulkaas biyuhu hoos marayaan ayuu noqon doonaa insha allah. Waxaan ku rajayn weynahay intaa maxaananay bishan maxaananay August inaan ku dhammaystirno biyomareenka haddu leedahay intaynan roobka ku bilaabin. Waxaan rajaynayaa maxaananay shaqada waxa gacanta ku haysa dowladda hoose. Maalmihii dhaweyta dariiqan markii aynu rooga dhignay waxaanu arkaynay iyadoo biyo weyne ay marayaan. Marka biyihii weynaa iyadoo aanu ka qiyaas qaadanayno, waxaa loo baahday in muul weyn oo biyuhu ay maraan la sameeyo. Sidaa darteed baa maanta muulka uu bilaabmay 27-ka bisha July ilaa inta August dhexdeedana uu ku dhammaan doono. Marka waan ku bogaadinayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan maamulkoodaba inaynu waxa weeyaan maalin walba tallaabo hore u qaadno si waxa quruxda magaalada iyo horumarkeedu oo ay qayb uga noqoto iyo qayb ka yahay muulkani. Marka kolley intaa unba kusoo koobayaa dadweynaha magaalada Booramana waxaan leeahay, muulkaasi marka la dhiso yaan lagu soo ridin wixii waxa weeyaan xidhaya iyo wixii waxa weeye dhibaato u geysanaya iyo qashinka iyo bullacadaha yaan lagu soo ridin baan leenahay. Waayo qurux kasta oo adigu aad qayb ka noqoto ood ilaalisataay way ku ilaashamaysaa. Dadkani iyo waxa weeyaan dowladda hoose waxay diyaar u yihiin inay mar walba quruxdii degmada ka shaqeeyaan. Innaguna muwaadin waxa laynooga baahan yahay inaanu ilaashanno quruxda. Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Boorama injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ilaashadaan joognaa wadada road number 1 ee magaalada Boorama wadnaheega, taasi oo aynu hadda ka horusaanay roog casri ah maadaama wadadii koowaad ee magaalada wadnaheega ay tahay. Maantana waxaanu u joognaa inaan biyomareennadeedii ee labada dhinac inaanu ka shaqeyno, taasi oo mid casri ah injineeradu sheegeen mid sii hore ka duwan maadaama magaalada ay Boorley u badan tahay. Eeradan waa meelaha biyaha ugu badan isugu yimaadaan. Saa daraaddeed waxaan ugu talagalnay drainage ama biyo mareen qaada biyaha magaalada ka imanaya. Taabaan maanta dhismayaygu joognaa. Waxaan fulinay mashruucaasi dowladda hoose iyo injineeradeeda. Bulshada reer Booramana waxaan ka rajaynayaa inay nagala shaqeeyaan horumarka degmadan ku wadnaa maamul ahaan. Sidoo kale sida la sheegay waxaan rabnaa dadweynaha iyo xaafadaha ku hareeraysan biyo mareenkan inayna kusoo daadin qashinka iyo waxyaabaha aadkaha ay kusoo direen si aynu u xidhmin meelaha muulka ee biyuhu ay ka dusayaan. Taana bulshadana taasan ka rajaynaya inay naga shaqeeyaan. Anaguna waxaanu u igmanahan habeen in daaru joognaa inaanu horumarka degmada iyo wanaajinteeda ka shaqeyno. Haddaa inaan bulshada reer Boorama inaga nagala shaqeynina anagu kaliya wax ma qaban karno. Runtii dhammaantiin aad ba mahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan iyadana soo kale rajaynayaa inay nagala shaqeeyaan horumarka iyo wanaagga degmada. Cabdirsaaq Cumar Macad Owliyo, Telefishinka CBA, Boorama.